السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا شيء يبو شيخ عبد الله أو إذن له قلب وناكسن مالك الصوت شو بتعمل مدى الصوم عليه يا وقتك السيد انت عليك السلام يا وحن ربينا وحي رضي الله شير كريو وحا جرى بريهن ان اد سورة تدل الدلي مضى حلو غرفتي ميل والبل غرفتي وللي هي وادتك بالبليت اللي قد دلي فيسبوك صالو صالك يسور رضو ذا تدكو اي اذو مرغوني يان انتي قلبك وناكسن اي مرغوني سو dadk xun ee qalbigoodu xanuunsan yahay ay ku faraxsan yihiin oo aad u sheer gareynayaan oo aad baraha bulshada ku faafinayaan sawirradaas oo isugu jira sawirro kala nooc ah oo meelaha laga soo qaaday xaqiiqatan ma jiro sawir sax ah oo laga hayo dadka reer Balbaleeti mana haysta wallahi chaanisay dadkaas intay sawir iskaga soo qaadaan ay baraha bulshada isa soo dhigaan maba haystaan chance-kaas ninkii ladan baa lulmooday soomaalidu tiraada qofkii ladane ee haysta chance uu iyo waqti uu isku sawiraaba isa sawiro meel isa soo dhiga dadkaas waa dad siyaabo kale u kala dhintay iyo dad meelaha xuduudka soomaalida iyo oromada lagu dilay weeyaan haddaba dadka reer Balbaleeti waxaa isweydiin leh miyna dadka reer Balbaleetiya soomaalida ihiin miyana itoobiyaan ahayn itoobiyaan miyaanay ahayn miyaanay ka mid ahayn dadka reer itoobiya ee loogu talagalay inuu qof kastoo itoobiyaan ihi nabad ku seexdo nabadna ku soo tooso xukuumaddii xilka qaaday meeya xaggay jirtaa ee federaal itoobiya sidee bay maamul goboleed ka Oromiya uu 24ka saac ugu xadgudbaya dadka isla reer Oromiya uun ah ee haddana Soomaalida dadku qof doonayaa meeshu waa Itoobiya dadku dool kumayna imanin qofku waa Itoobiyaan Itoobiya meel kasta ayuu ka degi karaa sabab habay haddaba dadka Soomaalida ee la degan kil Oromiya waliba Balbaleeti ay xuquuqdoodii u waayeen oo waliba dowladda federaalka Itoobiyaana ay uga aamusan tahay oo ay xaqooda ugu hadlaaday ugu dhicin laaday oo oran laaday lama dili karo oo loo oran laaday lama taaban karo oo u qaban laaday dadka xasuuqa ka dambeeya ee xasuuqaya waxa leh waa shaqsiyaad dadka xasuuqaya waa dadka meeshaas maamulkeeda haystee oo looga geysan la'yahay maxaan ku jiraaday gacan uga geysan la'yahay dowladda federaalka Itoobiya haddaba war baan idin hayaa madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wuxuu la hadlay dowladda federaalka Itoobiya wuxuuna yiri qofka Itoobiyaanka ahi haddii ay run tahay Itoobiyaanimadu oo ay sida ay tahay looga run sheegayo sida dastuurka ku qoran looga run sheegayo sabab buu qof Itoobiyaan ihi murugo iyo warwar ugu seexanaya uguna soo toosaya ugana cabsanaya dhimasho dhimashadaas oo ay ku sameynayaan dad Itoobiyaan ihi haddana oo aan shisheeye ahayn qof Itoobiyaan ah sidee buu uga baqi karaa qof kaloo Itoobiyaan ah waaba Itoobiyaan ah sidee buu uga cabsan karaa qof kaloo Itoobiyaan ah indhaha taagtaagay federaalkii Cabdi Maxamuud Cumar waa geesi wallaahi geesi weeyaan taalan kuu samaynaynaa insha allah adoo nool baan taalo kuu samaynaynaa nimankii hore waxaa loo samayn jiray iyagoo dhintaa taalo loo samayn jiray adoo nool baan taalo kuu samaynaynaa ka u dhahda shacabka reer Jeesaayo ku farxa inta samaha jecelha ku farxdo wuxuu ka codsaday dowladda federaalka Itoobiya in aan shaqsi dambe oo Soomaali ah oo dalka Itoobiya gudaheeda jooga meel dooni ha ka joogee inaan far la saari karaynin far haddii la saarana inuu qof kasta oo Itoobiyaana nooc kasta ah ahaadee
ee ku sugan soomaalida dhexdeeda aan mar dambe la badbaadinaynin. Itoobiyaanka kalaayay dhib ma lahee, labada qowmiyadooda ishaya weeyaan, laakiin isagu saasuu ku yidhi, waayo uu qof itoobiyaan iyo itoobiyaan kale uga codsanayaa waa xaqdarra xaaraan weeyaan. Taasi qof kasta oo itoobiyaani waa inuu barta uu ku nool yahay, itoobiya kaga nool yahay, uu si xalaal oo xorriyad ah ugu noolaada, oo cabsi la-aan iyo walwal la-aana ama isku luuqad ahaadaan amayna isku luuqad ahaanina. Waxaa kale uu ka codsaday ina ah dowladda Oromiya, weliba gaar ahaan kuwa galbeedka hareerka ee xukuma, ay dadkaas reer Balbaleyti si nabadgelyo ah ugu soo gacan geliyaan kilalka Soomaalida Itoobiya. Taasna waa la isku afgartay. Kolay arrimada qowl ma laha oo iminkadaasba meelaha qof way ku dildilayaan, laakiin say u badan tahay ee inta badan qof qofkii dhinta ee malagii gala malag lama joojin karo lama celin karee, laakiin waxaa lagu hawl jiraa oo loo seexan la'yahay oo loo hadgeli la'yahay in sidii lagu badbaadin lahaa qof kasta oo cadowga Oromiya dhex degan. Oromiya dad walaaladeena bay ahaayeen oo deriskeenna ah, oo aan isla degannahay, wada cunno, wada cabno, dhulkuna ma guura, isaan baanu weligana deris u ahaan doonaa, laakiin derisnimadii bay xumeeyeen. Waxaan u sheegayaa dadka reer DDSI, hawshaas waa la galay, say tahay baa loo galay, walwalkii iyo walaaca iska daaya. Sawiradan dadadka kale ee meelaha ku dhintay ee lasoo dhigay laleeyahay, dadkii reer Balbaleytina ha la iska daayo. Reer Balbaleyti waa loo kacay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa federaalka la hadashay oo tiri waa inaan si degdeg ah dadkayga loo soo wareejiyaa, haddii uuna qof kastoo Itoobiyaani meeshu degan yahay nabad ku helaynin, dadkayga waa inaan la keenaa meeshay u dhasheen. Taana xukuumadda ayaa howlgalkeeda hadda fulinaysa biidnillaahi kariim. Waa laga wada hadlay, haddii ay taasi dhici weydo oo dadka reer Balbaleyti kumaadkaa lagu sii hayana, annagaba dad badan baana dhex degan. Taasina waad iska fahmaysiin, laakiin inagu waxaan nahay dad samaha jecel iyo nabadgelyada. Inta aan awoodno nabadgelyo ayaanu ku dadaalaynaa, si kastaba ha u qaraaraatee sida ay nabaddu ku soo laaban karto. Ayaan haddaa nahay reer DDSI, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xukuumaddu ay ku tala jirtaa, iyo shacabkuba, wallaahi shacab wanaagsan weeyaan oo nabadda jecel. Haddii ayna shacabku nabadda jeclayn, beri horeyba xukuumadii waxaa mayra dhegaysteen iyagu laftirkoodu ay meelahaas ay samayn lahaayeen sida oramada oo kale. Laakiin waa dad aan xawayaan ahayn oo bini aadan oo xuquuqda bini aadanka garanaya oo dad ma dili karaan. Marka waan idin salaamayaa reer Balbaleyti, ha farxaan, waa loo soo socdaa. Inta nool, intii dhimatay way dhimatay, inta nool iyo hantideeda waa la badbaadinayaa iminka biidnillaahi kariim. Waa la idiin soo socdaa, xukuumadda idiin soo socota. Xataa haddii ay hadda si dhaqsa u noqo, adigu isla bil gudaheed ayaa meeshaba laydinka soo rari doonaa oo dib u dejin laydin sameynayaa biidnillaahi kariim, ama laba bilood ama saddex, intay doonaba idinku qaadatee. Waa laydin badbaadinayaa. Inta aad meesha hadda ku nooshihiin, qof dambe inuu malagii un galmooyo idinkama dhimanayo. Waa laga wada hadlay taas. Ciidamo federaal abaa idin ilaalin doono, idinka ilaalin doona ormada sida xun idinla dhaqmaysa. Inta la idinka soo rarayo, waxaa la idiin diyaarinayaa meelihii aad degi lahaydeen. Nabad ku seexda, nabadna ku soo toosa reer Balbaleyti iyo dhammaan dadka ormada dhex degan. Intii dhimateena allaha u naxariistaan leenahay. Inta noola biidnillaahi kariim, ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nabadgelyo nagu soo gaadhaan. Annagu Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu islahaa oramada tus wada fiican, dadkoodii buu si nabadgelyaha baabuur saaru u gudbiyey. Yacni wuxuu tusayey wada fiican oo iyaguna dadkeena kusoo gudbiyaan. Aan isdhaafsanna bay ahayd, laakiin way la fahmi waayeen. Mindi iyo manjay kaga shaqeeya dadkii.
نفتو منا وش منا عفرت قف ولا بس ولدو إلهي قلت لك لو دمنا يا لكن قف دمبا أو صومالي إيه إتوبيا قده هيدا ورور كما سيحانا يا كما نصوتو سيدونا ولغا هلا ولغا تشريطا وانا السلام يا دمانتين سيشير قرايا ريدي دي ساينت سماها شعل انتي كفر أحسننا انتي كنا حيساء ايضا حيسا محاسس لو سمية دي مشاري يا غيري دي قد ميد اي صوصة وران ربينا هاي دي كنت تهنات هذا الله